قدوميها الروسية سيد كرتشو وجبل كاساحي علي محمد دبت يسركال سريع وكسر ذي حفيز كجود يهرجيسا فاضل عبد الرزاق عجب أيها بين كي حالي ها حفلة أي كوكبتين مقالة ذا بربرة وحا يسوين وقوم هالنقين دان يرادي يتاقير ياشي سيدو وين وقيب قاتي إن أورو سياسيات كرتشو وكم النقضو أورو رادا أقود بي ترتن كحسبية ذا قران كاي سومالي لان هاد با حفلة دان أو هايد ميد بلالان أو الوقبتي هوتيل ألوري أي مقالة ذا بربرة أيا وغورين وحا كهاد لي مسولين تا أورو سياسيات كرتشو أي قبل كساحل gudubnay runtii marxalad adag baynu ka soo gudubnay waxa inuu soo gudubnay allahumma salli ala muhammad aan waxaan oran karaa imi ku xisbi baynu imi ka saddexda xisbi qaran ee soo bixi doona insha allah mustaqbalka koobaynu kanahay marka dhamaantiin aad baan idin ku dhiri gelinaya insha allah waxa la yiri goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yiri intani ka badan baynu isaga iman doonaa inagoo intan ka badan inagoo insha allah tashiyo badan baynu yeelan doonaa oo gobolka marka dhalinyarada haweenka ay ula dhaqmaan shaqaalaha u iman doona u shaqayn doona haday noqoto kuwa diiwaangelinta iyo haday noqoto kuwa kaleba waxaan salaamayaa xafladan qaaliga ee qayaha badan leh ayaan aad salaamayaa anaga ah haween weynaha gobolka saaxil waxaan soo dhaweynaynaa xisbiga rajo ayaa soo dhaweynaynaa aad baad ugu mahadsantiin ka soo qaybgalkiina waana waxay ahayd toolay soo buuxin doonaa insha allah waana ka qayb qaadan doonaa anagoo ah haweenweynaha gobolka saaxil marxigtada waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xisbiga rajo oo aynu ka tirsannahay ama aynu bahwadaa ku nahay oo ah xisbi ka soo ku guulaystay tartankii lagu jiray ee madaxtigiriska dadka kunka ka soo gudbay taasuna ay tahay hambalyo innaga inoo gaara maadaama aynu ka mid noqonay guulaystayaasha ta ku xigta de gobolkii saaxil baynu nahayo waxaa laynooga baahan yahay ta dambena sidaa aynu wacdanaa u dhignay u muujinay inaynu xisbiga uga qayb qaadanno sidaa mugiye miisaankaba leh waxaan leeyahay de gobolladu way isreexreexayaan run ahaantii waxaan odhan karaa xisbiganu waa xisbigii rajadii ummadda sibahan dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan yaasiin jaamac cali telefishinka caalamiga ah ee bulsha t v magaalada berbera salaama adeerkiin salaama alaykum waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac aidwan aid si aad noogu xubnaato waaw wasbiilkiisu fiican saaxiib wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed